Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka dalbaday in laga fogaado khilaafaadyada ragadii kala dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan la isku duubnaado oo horey loo socdo. Anigu Hirshabeel ardaynahay dowladda dhexe waa isku fiicanahay, waa khilaaf nagama dhexeeya, waana isku si fiicnaan doonaa insha allahu tacaala. Xoogaa haddii mar dhex la isqabeynana wadahadal iyo isfaham baan ku dhamaysan doonaa insha allahu tacaala ee waafaqsan dastuurka qaranka. Wax kasta oo dastuurka qaranka ku qoran ayaan anagu insha allahu tacaala ku shaqayn doonaa. Dowladda dhexena waa aad aan u fiicanahay, runti waa dowladda dhexe. Xildhibaanka fikirkiisa uu xor u yahay xildhibaanada goobta fadhiya, laakiin annaga Hirshabeelle dowladda dhexena diri saarnahay, waa isku dhownahay. Marka dadku waa ugu dhownahay dowladdaasu, waxaan leenahay xildhibaanada halkaa fadhiya waxaan idin kula dardaarmaynaa inaad yacni dowladnimada garab istaagtaan. Runtii khilaaf haddii la keeno wuxuu keenaa dhibaato badan. Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi walaa tanaasicuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Mar haddii u yimaado khilaaf fashal hadduu yimaadana waxaa imaan doona yani dowladnimada inay barbarto. Marka waa kasoo daalnay adigu wax ma tihid iyo looma dhamma, waa meel halaska dhiga gacmaha halis qabsada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gacmaha halis qabsada, halisku tanaasulo. Annaga waxaan diyaarunaa Hirshabeelle hataa meeshii khilaaf ka jira inaan ayadoo madaxweyneen oo noo kacaaya inaan ka nabad doona inaan diyaar unahay runtii.